السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمان وحن سلام يا لوفل كوميونيتي يا أمان ورالله كسوق قبل حفلة قيمة يو قدرين تبدن وحن سدوا كلا وما حد نغيا أمان مرتي شرفتا ورالله نو كلا يميت قولة دالكا dhammaantiin waa salaamintiin soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhaweyn kadib waxaan idinka raali gelinayaa xafladan oo aan ku baaqnay in ay bilaabato 6 o'clock today, laakiin codsiyo badan oo ka yimid qeybo kala duwan ee communityga ay dalbanayeen in dib loogu dhigo saacadii ka dambeysay ayaa halkan kusoo gaartay. Marka waa idinka raali gelinayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin soo dhawaada. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan qabanqaabiyaasha xafladan, kasoo shaqeeyey hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha oo waqti badan geliyey inay noo suurtoodo xafladan, muddina kasoo shaqeynayeen. Dhammaantiina waa mahadsantihiin soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhaweyn kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Mukhtar Axmed oo ka hadlay qeyb ka mid ah taariikhdeeda oo kooban iyo wada shaqeyn muddo dheer nasoo dhexmatay waxyaaba badan aan kasoo wada shaqeynay. Marka intaa kale ma ahan, waxaan u malaynayaa magaaladeenna waaye Louisville, waxaan ugu wacnaanaga inay tahay homekeeni labaad, mararka qaarna soo dhaweynta aan ka helnay mid shaqsiyaad iyo mid guud ahaan communityga Soomaaliyeed. Intaba waxay ahayd magaalo aad u qiimo badan, mas-uuliyiinta iyo madaxda deganna waxaan kala kulannay soo dhaweyn, waxaana ka helnay fursad aad u qiimo badan oo aan kula tartami karno dadka muwaadiniinta waddankan degan. Marka dhammaan way mahadsan yihiin madaxda gobolkan, heer state iyo ilaa iyo heer federaal. Waan ugu mahadcelinaynaa inaan fursado badan aan ka helno. Intaas markaan ugu gudbo, annaga waddankeenii Soomaaliya wajiib badan oo soo maray sanadihii lasoo dhaafay, laakiin alxamdulillah maanta waxaan leenahay dowlad rasmi ah ee caalamka u aqoonsan yahay iyo federal state baan leenahay waddankeena. Maanta waxaan umaleynayaa maamul goboleedyo kala duwan ayaa ka shaqeeyaan oo nidaam dowliga u shaqeeyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan madaxda dalka oo juhdi iyo dadaal geliyey in maalinba maalintii ka dambeyso dalkeenni uu wejiye kala duwan uu soo maray, maantana ay meelaha ugu fiican uu marayo. Annagoo xitaa leh maamul goboleedyo oo madaxweyneyaal u gaar ah, oo haddana madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii iyo madaxda federaalka caqabado badan haysan jirtay oo dhinaca wada shaqeynta ahayd, in maanta laga gudbay aan leenahay madaxda heer state iyo heer federaal ay wada shaqeynayaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Hassan Maxamed Laftigareen, oo ii soo magacaabay xilkan maanta halkan aan u joogno, oo ah sanad guuridiisii koowaad iyo furitaankii xafiiska wakiilka Koonfur Galbeed. Wakiilka oo aniga la ii soo magacaabay baan maanta halkan isugu imaanay. Marka xilkaas oo ah xil aad u culus, waan u baahan yahay in loo guto si dastuuri ah. Marka fursadaas iyo xilkaas culayska badan mas-uuliyadda leh uu igu aaminayna waan ugu mahadcelinayaa. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo shacabka reer Koonfur Galbeed ay u dabaaldegayaan heer waddankii gudihiisa iyo dibaddiisaba,
oo annaga maanta wadanka Mareykanka aan joogno fursad aan u helnay inaan ugu dabaaldegno sanad guuridii koowaad madaxweynaha madaxweyne Cabdiraxiis oo aan ognahay muddo khaasana in uu xilkiisa hayay muddada halkaasna aan aaminsanahay in shaqooyin badan iyo waxyaabo badan uu soo qabtay haddana aan aaminsanahay shaqo badan inay u dhiman tahay laakiin shaqadaas badanna sida ugu muhiimsan waqti kooban waxyaabo badan sida ugu qaban lahaana ay ajendihiisa mar walba asaga iyo wasiiradiisa iyo inta la shaqeysa uu la wadaago intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo waajibaadkii horyaalla iyo waxa la ii soo igmaday inaan noqdo wakiilka Koonfur Galbeed ee North America. Waxaan rabaa inaan idin sheego miyihii qofkii ugu oqoon badnaa ugu karti badnaa oo loo soo magacaabi lahaa maamulka wakiilka u fadhiya Koonfur Galbeed laakiin waxaan ahay shaqsi calaf u helay inuu noqdo wakiilka Koonfur Galbeed ee North America. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo intii kala soo shaqeysay in xilkaas la ii soo magacaabo. intaasi kadib waxaan rabaa inaan halkan fariimo oo kala duwan aan u diro shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku nool North America, Mareykanka iyo Canada iyo sidoo kale guud ahaan qurbaha. Fariinteeda oo ah maanta in aad haysataan madaxweyne shacabkiisa jecel, dadkiisa dhegaysta, wax allaale wixii tala iyo tusaale ah loo jeediyayna u dhega nugul inaad haysataan, markuu arkay baahida jirto iyo wada shaqeyn la'aantii ka dhexaysay shacabka ama qurba joogta reer Koonfur Galbeed iyo maamulkii asaga ka horreeyey iyo maamuladii soo maray dalkaba in aysan ka jirin, ayuu wuxuu arkay in ay muhiim tahay in uu u magacaabo wakiil ka shaqeyn kara isku xirka jaaliyadda iyo midnimadeeda iyo wada shaqeyn dhex marta jaaliyadda iyo maamulka. Markii madaxweyne arrintaas arrin muhiim buu arkay, rag badan oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda kala shaqeynayeenna way kula taliyeen. Shacab badan oo reer Koonfur Galbeed ahna dhaliishaas mar walba way qabeen oo ay dhahayeen ma hayno maamul iyo jaaliyad wada shaqeeya. Marka asagoo ka jawaabayo baahida iyo cabashada shacabka ayaa wuxuu arkay in wakiil u magacaabo North America, kaasoo uu arkay inaan ahay shaqsi shaqadaas gudin karo ayaa la ii magacaabay. Waan ugu mahadcelinayaa asaga iyo intii igu soo dhaweysay markii la ii magacaabay xilkan ilaa saacadan ila taagan. Waa mahadsantiin dhammaanteen. intaasi kadib waxaan rabaa inaan halkan u xaqiijiyo ajendaheyda ama qorshahani aan wato oo ku aadan shaqadeeda. Muddadii la soo magacaabay dhexdan waxaan shaqooyin kalaan haystay, waxyaabo kalaan ka shaqeynayay, marka transitional baan ku jiray. Laakiin xafladdan sababta aan isugu darnay waxay tahay in aan isku darno sanad guuridii madaxweynaha uu ku soo aaday iyo furitaanka xafiiska wakiilka Koonfur Galbeed. Fursad baan u helnay iyo waxaa noqotay xilligii ugu habooneed oo shaqadii aan bilaabi lahaa. Marka ayadoo haddeertan ii hortaalo shaqo badan, ayaa waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka reer Koonfur Galbeed ajendaheeda iyo qorshaha aan ka leeyahay iyo waxaan wato. Number one, horta waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo walaalaha reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, Mareykanka iyo Canada, intii isku xilqaantay ka shaqeysay in ay isku keenaan walaalo ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay isku tashadaan, wax sameeyaan maamulo iyo wax ummadii isku keenay. Aad baan ugu mahadcelinayaa shaqsi kastoo ka soo shaqeeyey oo halkan nala fadhiyo, ama jaaliyad ha noqoto, maamul oo gobol ah
ama jaaliyad magaalooyin gaar ah noqoto dadaal kasta ama juhdi kasto ama dadaal lagu dhisay jaaliyad guud reer Koonfur Galbeed noqoto shakhsi kasto kasoo shaqeeyay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin juhdigaas iyo dadaalkaas ummadda lagu mideynayo waxaan loogu sameynayo meeshiis ha laga sii wado anigana waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo magacaabisteyda waxay ku saabsan tahay inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka jaaliyadda taas baan ii soo magacaabay ajendaha iyo qorshaha aan wato ama waxaan aaminsanahayna waxay tahay midnimo iyo wadajir qofkii shaqo qabtay in loogu mahadceliyo wuxuu bilaabayna la xoojiyo haddii tabashi jirto ama cabashi jirto wixii in laga shaqeeyo sidii ummaddu isku keeni lahaa laguna mideyn lahaa marka hab yaraatee aniga ka wakiil ahaan iyo dhallinyarta ila shaqeysa iyo intii soo dhaweysayba ma ahan kuu ka shaqeynaya inay jaaliyaddan ay kala qeybiyaan ama ay isku keeni waayaan marka insha allah waxaan rabnaa inaan idin xaqiijiyo waxaan raadinayna waxay tahay inaan helno jaaliyad reer Koonfur Galbeed ah oo isku duuban oo xoog badan dadkeedana u gargaarto dal iyo dibad meeshan laga saaro cabashadii ahayd in maamulka iyo jaaliyad inaysan wada shaqeynaynin marka anigana wixii fariin ah ama la rabo in loo diro lagala hadlo wax kasta oo looga baahdo maamulka Koonfur Galbeed waxaan halkan u joogaa idin xaqiijinayaa in adeegaas ama communication oo fudud inaan halkan idinku qabtaan diyaar u ahay idan kalena shaqeeyo sidii lagu xoojin lahaa loona heli lahaa jaaliyad reer Koonfur Galbeed ah oo loo dhan yahay laguna midaysan yahay marka taas baa hadafkayda iyadoo laga qayb gelinaya qof walbo maalintii la soo magacaabay kadib awal waxaan u maleynayaa waxyaaba badan arrimaha qofiska activistin waa ahaayo waxyaaba badanna waa sameynayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya in badan baan ka hadli jiray laakiin markii la soo magacaabay dhaxdan aad baan ugu gaabsaday waxyaabihii aanan sameyn jiray qoraalladii imaanan sameynay dhalinyarta qayb ka mid ah saaxiibinahay baa intii soo waayay wuxuu ugu dhahay Idrisow haddii aad baa wax badan ugu hadli jirtay madaxweyne lafta gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed aad baa ugu hadli jirtay laakiin maanta lagu soo magacaabay dhaxdan markin adagoo waxyaaba badan buunbuunaya say wax u jiraan bay ugu dhahay su-aal buu i weydiiyey markaasaa waxaan ku dhahay inoo su-aasha ay weydiisay horta su-aal ma xumaan dhahay su-aal aad u fiican waaye laakiin inta badan dadku waxay ka hadlaan waxyaabo ama dhaliila ama waxyaabo markii qadiin loo arko laakiin waxaan dhahay waxaan had ii muuqato awal wixii intaan soo qoro ama ammaan ama aan soo qori jiray waxba kama duwanaanay tii unbaa had ii muuqato laakiin maalin hore waa la soo magacaabaan dhahay markii la soo magacaabay dhaxdan hadeertan haddaan dhaho maamulkii baasaanaya waxyaabo aan soo dhigo waxaan dhahay waxa laga yaabaa haddaan dhinac kale inaan u turjumataan marka waxaan dhahay qaybtayda idinka ku jirtiina horey waxa loogu hadlaan dhahay dowladdana wanaageeda iyo waxyaabaha maalin walba ee wanaag ee qabato ha lagu taageeraan dhahay hana la sameeyo marka intaas baan kula taliyay marka laakiin waxaan u ballan qaaday saaxiibkay iyo walaal badan oo sidaas oo kale su-aalayn i weydiiyeen in isku diyaarinaa inaan shaqadii halkii isoo magacaabay shaqadiis inaan bilaabo markaan shaqadaas bilaabana waxaan u sheegay inaan soo bandhigi doono waxqabadkayda iyo maalin walba wixii isoo qabsoomay marka reer Koonfur Galbeed maanta insha allah haduu ilaahay raahdo wakiil aa laidin soo magacaabay adaatiin reer North America wakiilkan oo shaqadiisa ah in uu ka shaqeeyo midnimada jaaliyadda iyo Koonfur Galbeed kheyraadka ay leedahay inaan u soo bandhigo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Mareykanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo inta jecel inay investment ku sameyso dalkeen Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha ugu kheyraadka badan
فرصد بدن او غنعسي اكي جيرو ورش وحي لادا هاي دكدو وحد يهتن لغا شقينا ان لادا سوى ميلي بدن دكدو بدن لغا سمينكرو مركا وحي كمت هاي معمول قبلات يدا وو خيرات كبدن فرصد هادين عام بلا تابن مركو حان ربا ان فرصد هاس ديگامي ديني اي كجيران ان عان سوى بندنو دولد امريكان كان عان سوى بندنو dawladda kanada u soo bandhigno dhamaan ganacsatada Soomaalida iyo ajnabiyada inaan u soo bandhigno aan u fududeyno shakhsi kasto daneyna konfur galbeed inuu tago ganacsin uu ka sameeyo asagoo aanan bay dhow tagin wax allaale wuxuu rabay halkaan baan ugu fududeynaa halkaan aan u sameeynaa marka taas baan rabaa inaan idin xaqiijino dulaarado yaanan laga deem darnaanin fursadaas waqtiga waa kooban yahay fursada maalin walba ma jiri doonto marka inta hadda fursadan jirto aanan wali la taabanay fursada konfur galbeed ee maalgashigeeda fadlan halaga faa'iideysan insha Allah intaas kadib waxaan u maleynayaa aniga hadda afmaaya markan walaal dhaman ka dhameystiray raalaaday ha markan walaal hadii gudambay dardaarangu dardaarankaas oo aan la dardaarmo reer konfur galbeed ee muhiimka ah inaan ku shaqeyno madnimad iyo wada jirka minimo yaan priority ku wadaan priority la maadna ma eta madnimo hadan priority saddexaadna ma eta madnimo in madnimo iyo wada shaqeyn jaliyada reer konfur galbeed iyo maamulka konfur galbeed inii la hela yaminaha aan muhiimadda ah taasna aan oo ka hadalow afka madaxweynaha konfur galbeed ma basin xaqiijaan inii konfur galbeed madaxdiye sotoosa aan la hariirtan walaagii hadii jarta walow tali iyo tusaale ama cabashe hadii jarta inii sotoosa linka gudbi waan si sahlanaad in isan gudbidan hadii laar inta si ku dambe reer konfur galbeed hadii ilaahay insha Allah mayba ku shaqeeyana qodobadan hadii aan sheegay inuu fulin mayna ku qosday dhamaan guud ahaan jaliyada madaxdiye masuuliyiinta qaybaha kala duwan bulshada reer konfur galbeed in arrinteeda ay kula shaqeeyaan hadii la erey jiray maamul goboleedyadii hore ama hadii wakiil ha magacaawdeen maamulkii hore ku horay wakiil hadii ha magacaawdeen ama hadii jiray maamulkii hore ama la ka eeday jiray in jaliyad aan shaqeeyaan geega ma baahistana in isan haystan maamul oo diyaar siin la in jaliyadii la shaqeey in jaliyadii us dhagansada walaal walaal cabashay is qabtaan dal ii dibid intii maamulka kareenshiina inuu isku qoobada hadii laar sadal soo taa madaxweyne Cabdiasiis Hassan Maxamed lafti kareen muddadii uu sadda sanadka haystay oo uu jari mayba ku shaqeeyay dib u heshiisiin inuu isku dhaasamay deegaamada konfur galbeed walaalihii ama beelihii waxyaabo kala duwan tabadaayeen inii la kuqani la lafadeeda wulina minaha dadaalku sugaa jara hadaf sheena may buu haa intii is deegaanka si uu hoggaamiyo maamulka si uu inii ku sii shaqeeyo madnimada iyo wada jirka deegaanka hadii ilaahay insha Allah shacabkana may balin ku cusaana in madaxweynaha kula shaqeeyo arrintiyada waan dadaalka iyo jiho degelgeli hadii ilaahay insha Allah maalin hore habladda markii qam qaabada ka jarnaya may baa la hariiray anoo invite gareeyo nimanka masuuliyiinka kumada reer konfur galbeed yaa may baa in sheegay lan masuul aan la hadlay inuu is eedan ka faraxsinya lan oo markii aan arri aan weeriyay may baa ray inuu may baan baahnaa wakiilkii konfur galbeed hadda madaxweyne Cabdiasiis Xamagaawi aha North America may baan baahanahay inuu ku wada shaqeyno madnimada iyo wada jirka konfur galbeed ganacsatada badan oo isan investmentada isan wadanka ka sameeytagna iyada han dhawaaye laakiin deegaamadiina may baa fadeeyay inii
سيدي investment ديغان ودان كان سميت عملنا اني كونفور غبيت لان كسمي فرصد ان تتعلو ان ميليا دي تعلو يا يا كل هذا اذا هنضوي اذا كماسين وسيو مسؤولين كلا نرنتي هذا كل هذا تنكلا ما يبان باهناها اني انا انتو كشاغ هدي لا هرا مرلمات كنغا اني ونم باهنا اني ونهلنا جدا او كشاغيو من نمد جال من نمد يو اسكفر كجاليد ركون فرق بيت اذا مهم غت ما ينغ ملاي جاليد ركون فرق بيت ما يبقى كومد اتاها جاليد سوماليات كنول نورث امريكا وان ما يبقى كومد اتاها قيبها او انك بدن غربهن روغن sabta qaybanka badan ee tamay bahaytee konfurga bed may bahaytee meelihi oo beerihi iyo xoolo la ka dhaqday beero allah ku somaliland ka noolayti markii habadi iyo burburki dhidi may banaagdeen in dadkii oo hayeen dadkii wadanka kheyraad iyo xasaari jiray markii xaaladdu xumaatay arintii suurto wayti in inagaan qaybahan ka badan oo qurbahan badan baan saas daradii wana nagadeen bulshadanka badan oo ka nool qurba laakiin may baan baahnaa inni nagadaan reer konfur qabeed jaliyad oo wadankiisa iyo deegaankiisa investment ka sameeyas may bal reey lan koob safarka muqniya markii waxa nagada may muqnaa tii may raam markaa muqnaa tii mashiin tii la reey saadraad diye madama uu deegaanka uu ku muuqnaayni dad walbaradeen badanna uuna dad ganacsi badan leena uuna ma baan baahnaa inuu ku faa'iideeyo deegaankan iyo dadkan shaqo abuur nagata wadankii kanna manaha nagato kuun anshuur iyo taxi wala kulli in ka biyan marka arantiyada insha Allah la ku shaqeeyo eedan ka dheeradi khutbaday ma baan faday inaan hageb gabay intaan han geeb gabeena ku hor may baan baahnaahay in aan meelan ku dhawaaq hadii la hera walaala eedan qiimo badan oo badan shoobba manaha xori in salqaameen xoriin ku shaqeeyeen in ku shaqeeyeen minnimada iyo wada jirka jaliyada walaw qiimo badan iyo kumada juhdi badan i dadaal badan geliyeen maal iyo maskax geliyeen marka dhamaantiyo waari ma soo intee ku shaqeeyeen eedan ku mahadnaqe gudigan may buuha gudiga madaynta jaliyada reer konfur gabeed ee North America gudigan may ba faa inaan nasiin qaha inin hayna gudde oo lidka ah dad walaale oo reer North America wali u sameeyseen lidmaka gudigan gudigan may ba ku shaqeeyay inni walaagii dad walaale anaskooy sameeyeen inni xoojan wala saha la ku shaqeey sidii wal abashlaange umudan noqoto inuu sameeyo hadilaar taas awdiye may ba faday inni fasaraad kale la hana walaalahana waxyaabo kale dadka qaar amanaha meba la ray sada walan jaran ama sida walan aray walan in sheegana laakiin meba fadaana in oo turjumaad ka lan ku biin id alla idii gudugan aan kumad haynana oo fadaas in kumad nagatoona in guduga la hariirta waan nagada doona gudu oo banga id kast oo baahan in dadsha midayta volunteerna ka shaqeeyta in la ka dhawaayo diilaar waan eedan kumad naqan lan allan kita samay gudugan may buu gudugan midanta jaliyad konfur gabeed haddana may baa ku koobin yahay gudoo tumishan qof ew laakiin ma naasha ma in listigan haddana ka dhawaaqay lay haado doon hadii ilaahayra listigan mihirnaado doon hadii ilaahayra gudde may buu furun qof kasta oo dadshay isbeddel la fado
isbeddelkaas oo dhabta in sheenana midnimo iyo horumar leh danayoon inuu isku madnaago doono walaal ka dhawaa diiraar gudigan maan sameeyahay inni nagada ku oo muddo shal qaybiyo ama aqabad ka nagado walaal horaan sameey quraanan erri haddana ka nagi walaalanka nagahayna micninka nagahay meeba faday inni dhamaan walaalaha ay ogaadaan tan yeedeen gudigan meebuu ha guddo oo idin jilacsan lan walbana dhegan sidoo talada iyo tusaale walaal walaagii qof reer koonfur gabeedii uu san jeediyoon dhegan sidoo doona nagada doona hadii la yar gudiga mayba faday inaan ka dhawaaqo markan gudigan oo ku kooban tumay shan qof gudigan hadii la yar insha Allah oo ku shaqeeyo midanta jaaliyada koonfur gabeed hadii la yar anoo wakiil koonfur gabeed ah yana ku shaqeyn doona hadii la yar sidii uu kanaga lahaa successful aan oo kaalado dhamaan inta ku kooban yin manaha gudigan oo leerka raalada gudigan hadii ilaahay ra maba ku shaqeeyay inni la afjara abshe kasto ku dhaha jirta jaaliyada dhatiye lan habira torre konfur gabeede oo lan kula talada doona male hadii ilaahay qof walba oo ku jeeda konfur gabeed eeda muhiim ay waana qiimo kale waana maba lan ku baahanyahay inuu is contribution ku jeesada sidii gudoon kanaga dalahay ku successful ah gudoon oo ku kooban tumo shan qof oo anna oo wakiilkeena kumad aha waana lead garay doon hadii Ilaahay ra yamay faday magayash inaan ka dhawaaq hadii Ilaahay ra waana ma basay ku qosday inii sax dhawaaytan waana la shaqeeytan hadii Ilaahay qof kalamaad may buu walaalkay maxamed aamin oo gudoon kumada rajeeyo inni kula shaqeey doon markan hal hadhaa insha Allah walaalkay maxamed aamin sidoo kale maxamed aamin waako maasha Allah sidoo kale may ba kumada gudigan walaalkaana abdi ugaari insha Allah Allah dhowa insha Allah gudigan walaalaha qaybna manaha Daniel Rogan qaybna ku muqinin marka insha Allah hadii Ilaahay lan walba wax dhowa in uu Ilaahay ra may bas oo kale kumada walaalaan haa jumaala oo yaan hadan tan rum marka reed insha Allah kullu shab hadhowa in hadii Ilaahay insha Allah sidoo kale gudigan ma bane kulamad aha walaalkaan Ibrahim onnaanne scientist in Ibrahim jir kamaga dheer eedna la kasto insha Allah diilaar kan waakeysin insha Allah ala dhawaay sidoo kale gudigan mayba kumad aha walaalkaan Harun Sharif oo seen agrooga marka insha Allah insha Allah dhawaay sidoo kale mayba kumad aha gudigan walaalkaan Abdullah Mahmud oo seen Harun Balis fadhi marka dhawaa insha Allah sidoo kale gudiga meeba kuma dhahay walaalkaan Abdulkariin wareer oo u sii intan roogna laakiin insha Allah gudiga kuma diisi sidoo kale meeba kuma dhahay gudigan walaalkaan Ahmedey Orow oo u sii na gudiga roogna oo laakiin kuma dhaman inta ku lan cudur daaro maqnaanshidiyo uu ka sidoo kale maba kumad aha gudigan walaalkaan Sahal oo siinnay kul shaqeey doona insha Allah arimaan ku raaxsan sidoo kale maba kumad aha walaalkaan Abshir Bariire sidoo kale gudigan maba kumad aha walaalkaan Muqtar Ahmed waaqay Muqtar noo sidoo kale gudiga meeba kuma daha walaalkeen
مدينة مالين إبدا أو سينا أنت رونا لكن كمدة ولا لها نقدر دارو أرمو لما قنجين الجودي سدوك على ما بكمدة ها ولا لكي عبد القادر فنا أو سينا قفدي إذا سين سلامة سدوك على ما بكمدة ها عبد الفتاح محمد يا وسين قدو كمدة وفكرت ماشي أنا أظن قدم بيو مركا ما شاء الله لما أنتيو هل هدواي إن شاء الله هدي لاهرة دكتور دكتور عليه دكتور أنا وده شقيه كرو مركن ما بفضانة إني أون سمي إن تارق أصب دكتور بدر نو ولا عليه يقدو إنك جرنا إن شاء الله هدي لاهرنا ما برهجي إني أون فرصة إن هل يوان الله كقدر قدو ولا الله كلا أو قدوم كم من نقدر كورنا أرمو إنكار الد أوديه يوانا ما يبقى قصان إني نيرشقة يعني هدي لار قدومنا للشقة مركا إذا ما هسنتين مرلمات لما نقول عليه قبل ذلك الدنيا كوكوي أو أم بدن خير كم فوق البيت إذا ما هسنتين وانا هسنت رواين مقارنة لويسفيل magaalada dadshee ee dhinis jeero soo dhawayntan ee dhanka fayl Soomaali meelan manshal moqon xafladdan ma baan biinay xafladii konfur gabeed sanad guuridi madaxweynaha iyo furtaanka xafiiska wakiil konfur gabeed erne waana Soomaali magaaladan mahashal heerna wal wada kooy taas macnaheeda meeta magaalada Louisville inay tahay magaala idlanka Soomaali jeeri abyaalki hooyoyinki Louisville ya wada qoyan marka dhamaantii oo eedan ma sinin waan si ku mahadnaqaan insha Allah hadii la hera wata badan qaadi si ku eeda si ku raal galiye marka waan hadhawaada insha Allah salaam aleikum